السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن أردي مالك لو نكسن إن مجاي ومستفع ببرخد وحن قادنا ما تدري نوس عنيسي إن أي سيتي جاهد فصل كسيديات ما تدري برشة الكمبيوتر كا فصل كسيديات بين قادنا مالمي هرة وحن سوق قادني chapter one مركن لنا وحن سوق قادني chapter one وحن كسوق قادني chapter one صدق لايسون وها introduction to information communication technology وربحين بين كسب بحني صدق لين كلمة وحياة به وتاريخين يبل شدو سيابها كل دوان أيكم ACT أو استعمالها ما أنت وحن قادن دونا وحلي راضو introduction to computer ومركز صوت chapter كله بعد أركتوه chapter كله بعد lesson كيكوبات وحسلي هذا introduction بلا ما دافعي مركز pointing إنه حويان what is a computer كم بين نقيحنا مركز ما دام إنه ما نتورس سوق قريبنا ACT ما أنت وحن أركي دونا وحلي راضو كمبيوتر محاوية هاي وان كان غيبين نامركا مركا شابتر كلا بعد فصل كسيديات بينو أخرينا مادة دي اي سي تي شابتر كلا بعد introduction to computer اما وحا وران كرتا what is a computer شابتر كينو مركا كاسو خسايا وحا نقادن نامركا ليسن كيسي انت بدن كوبان ان هدي اينو بلونو عصير كسا ماشي ناقا موقاتا وحا كو قرن كمبيوتر محالا إراه دا وينو ما انتقادن دونا what is a computer اما what is a computer كمبيوتر محل إرهدا مركي إنه أنت قاعدنا يا كمبيوتر كأنه كشيء كأنه أرضي وحلا جربة أما وحوا أودي يلان دونا كو إنه شيء كرو كمبيوتر وحلا إرهدا لبا إنه شيء كرو تي بس بينو سمين دونا إنه شيء كرو ما كتي نوعية كلا تدوين أنت بدن كمبيوتر إيش كيليهين بوينتك استحاد وحوي هاي characteristics of computer waxaan dhigan doonaa features baan u sameeyay calaamado gooni ah oo computer ku calaamada nooca iyo noocaas iyo noocaas u leeyahay taas aan u sameeynaa pointiga afraad waxaan ku qaadan doonaa ama waxa aad awood u yeelan doonaa computer components components ka inta badan oo computer ku waxyaalaha ka kooban yahay ila bini'aadamku walaa waxbu ka kooban yahay saaso kale computers kuna waxba ka kooban yihiin waxa simaxay yihiin pointiga ka ku xiga waxaan u qaadan doonaa input device output device and storage devices waxa la yiraahdo iyey inta badan waxyaalaha loo isticmaalo computer input device computer output device iyo computer storage device sadex baan u kala saarsaari doonaa bal waxa si waxa yihiin oo ardaygu sheegi doonaa marka inuu chapter ka qaadano en sidoo kale waxa uu sheegi doonaa waxa la yiraahdo motherboard motherboardku waa halkee faa'iido noocyeey leedahay sawir noocyeey leedahay waxa soo dhamaan arki doonaa pointiga inuu ugu dambeeyaa chapter ka marka inuu dhameeyno oo ardaygu sheegi doono ama uu sheegi karo waxa kamida assembling and disassembling of computer say inta badan loo xirxiraa say loo furfura computerka pointigaas marka ardayga uu sheegi doonaa marka inuu chapterkeena dhameeyno chapterkeena qaybtiisa koowaad haddaynu qaadano waxa ku qoran computer maxaa leedahay what is a computer balkan inta badan adduunyada isticmaasho aynu maalmaha badan kasoo sheekeyn lahay faa'iidooyin kala duwan buu leeyahay ama inta badan meel kasta aad ku aragtaa maxaa la yiraahdaa computer marka inuu qeexayno sawir ahaan waa ka meesha idinka muuqda intaasu marka computer ka kooban yahay computer hadaynu qeexayno waxa leenahay is a man made programmable waa dad sameeyay ama waa shay uu qof sameeyay ama kaasoo programmable ah ama waxaanu oran karnaa computer waxa la yiraahdaa electronic device waa aalad electronic oo dab ama light inta badan ku shaqeysa that operates under the control of set of instructions that are stored in this memory so kala wuxuu ku shaqeeyaa hada jeer under the control of set of instructions tilmaamo instructions warbixino haway ku warbixinadaasi waa shay waa bahal amar qaba amarka ku jira waa program bal waa shay programsan markaas shido amar muxuu soo shidayaa amarkaasi laakiin yaa seenaya waxaana that is stored in this memory isay ku dhaxkeysan tahay marka shayga markaas shut down tira ad computer ki demiso salaahan shut down battery waa demisay yaa daminayay marka the programmable machine way waa machine waa system waa shay program ku jira ba marka amar seenaya shayga uu dami karo marka computer is man made programmable hadii ma wax kadib lagu weydiiyo waxa leedahay is man made waxa leedahay waa shay dad sameeyeen oo programmable ah oo inta badan soo programiyay ama waxa oran kartaa computer is electronic device waa aalad electronic ah oo dab ku shaqeysa that operates inta kala waa sinaxnaaxin operates under the control of set of instruction that are stored in this memory kaasoo ku shaqeeya ama shaqadiisu ay tahay inta badan inuu sameeyo maxay under the control of the set of instructions tilmaamo ama hagaayaan uu ku shaqeeya hagaayaashaas halkay ku jiraan in this is memory isay ku dhaxkeeytay marka memorygiisa ay ku dhaxkeeysay marka muqaal ahaan intaas uu noo eegayay waxa leenahay meesha ugu horeysa waa monitor waa muraayadii CPU
oo la yiraahdo central process unit waxaan oran karnaa computer case maxaa fikriga keyboardki oo waa table writer waa kiisa u dheeraay wax lagu qoray mouse-ki baalki dowliga oo ay ka meesha yaalay intaas markaa inta badan computers ay ka kooban yihiin waxyaalaha kala soo raaci kara flash iyo speakers iyo waxyaalaha kale intaas iyagu waa naxnaaxin in wixii amoogta aad ka sii badsato laakiin inta caadiga ah ee computerka looga baahan yahay inuu ka kooban yahay waa inta meesha kaaga muuqata intaas hadda intaasi tahay waxa leena components-ka weyn tireena marka monitor waa wax nooceeyaan shaqadeedu maxay tahay shaqo nooceeyay qabataa waxa soo dhama marka inuu eegno marka monitor waa muraayadii ama waa dhaladii computer-kan waa taa sawirkeegu hoos kaaga muuqdo iyada waxaan leenahay function-keedu waxa weeye shaqadeedu waxa weeyahay say display adapter that displays information processed by the computer is video card display adapter waa tuse waa hage monitor hadaan maqasho tusaale ahaan fasalada way idinka arkaa dhigataan hebel waa monitor kayaga monitor waa maxay waa qof tilmaama hage wax tusa ah oo moogta ardayda tilmaamaya say display adapter waa marka display adapter computer ka inta badan tusa ah oo computer ku jira that displays information processed by computer is video card marka muxuu ku tusayaa macnaha computer is video card informationada iyo warbixinada inta badan ka dhax socda computerka monitor waxaan leenahay ama computer monitor waraayada computerku have display functions shaqooyin bay qabataa shaqooyinka waxa kamida koow power and turn on off in macnaha laga shido lagana damiyo computerki muxuu leeyahay power it power on and off power and it meel laga on ah oo laga shido iyo meel kale oo maxay ah off ah oo inta badan laga damiyo soo kale controlling brightness iftiinka inta badan halka laga controla point is bay leedahay meelo drivers meelo la taabto meeshaas maxaa marka kamida inuu kordhiyo brightness ki sheegi macnaha hadii muraayada iftiinkaaga aad kordhinaysa hadii aad yareynaysaba inta meeshaas aad ka kordhin kartaa marka monitor hadii lagu weydiiyo ama computer monitor waxa leedahay waa display adapter waa tuse maxay ku tustaa wixii computerka ka dhax socda shaqooyinka qabata maxaa kamida powering it and on and off inay computerka shidi karto damin karto sidoo kale controlling brightness iftiinka ee computerka ama muraayadada inta badan pointiga laga maamulana waxa uu ku yaalaa muraayada marka aan desktopka ka hadlayno pointiga labaad waxaanu qaadanaynaa wax la yiraahdo system unit waa ka ugu muhiimsan system unitku muxuu yahay system unitku waa sheyga kaliya ee computerka wada marka monitorska iyo keyboardka iyo marka system unitska waxa ku jira wixii computerka shaqeysinayo dhan marka system unitku wuxuu yahay system unit waxa kale oo u taqaana CPU oo la soo gaabsado central process unit CPU maxay tahay central process unit marka inta badan waxa la yiraahdaa it is the brain of the computer system waa maskaxda computerka adiga maskaxdaada maxay qabataa waxay maamushaa jirkaaga oo dhan waata ku sheegaysaa inaad meeshan aad seexato waqtigaas oo dhan marka CPU gu waxaan leenahay magaca inta badan loo yaqaan CPU waa mid ku dhex jiray inta badan magaca guud ee la yiraahdo waa system unit system unit waa baalkaasi saas u eeg ama CPU gaasi laba sawirka meesha kaaga muuqda markana uu soo jeedaa markana uu sii jeedaa marka waxaan leenahay system unit hadii uu weydiiyo ama CPU waxa la yiraahdaa it is the brain of computer system waa maskaxda computer shaqadiisa waxa kamida een CPU waxa uu qabtaa shaqooyin kala duwan from data processing inta badan dhaatooyinka iyo computerradan shaqooyinka qabanayaan cidda maamusha waxa la yiraahdaa waa CPU ga marka controlling in input device and output device shaqadiisu waxay tahay inuu controlo what is in the computer and what is out the computer qoraal marka sameeyso input ba sameeyay waxaad gelisay computerki yaa maamulay CPU ga marka qoraalkii rabtay inaad banaanka u saarto daabacada ama internetkaaga gelisay muxuu sameeyay output device marka CPU ga shaqadiisu waxay tahay controlling input device and output device sheeyadan computerka input device ka leeydaan arki doonaa casharka qaybtiisa ma ku jirtaa iyo ku output device ka leeyraahdo ba marka uu maamula marka guud ahaan aad waxa kaaga filan hadii CPU lagu weydiiyo ama system unit waxa ku qeexaysa it is the brain of computer system waa maskaxda computerka hagta een ayaad oranaysaa een kaasna waa ka labaad pointiga saddexaad waxaan qaadan doonaa keyboard maxaa la yiraahdaa waayo marka aan hadda soo sheegayna waxaan idhi waxyaala badan ku kurna keyboardku waa ki meesha hoose yaalay ee inta badan wax lagu qoriyay sawirkiisu oo ka meesha hoose idinka muuqda waxa la yiraahdaa isaga user to enter character and functions into the computer system by pressing buttons or keys it is a primary device to use it enter tags waxaan leenahay isaga waxa loo isticmaalaa wuxuu leeyahay calaamado oo computerku marka inuu ka hadlayno keyboardiska inta badan saddex bay leeyihiin waxa la yiraahdo numericalis oo numberisa qayb numberisa numericalis baan or leenahay qaybta labaad waxa la yiraahdaa alphabetics waa kuwii xarfaha ay ku qornaayeen
qaybta saddexaadna waxaan leenahay waxaan leenaa exceptional case ama exceptional points oo kuwaas maxay yihiin waxaan aragtay keyboard markuu sawiran yahay uu saas u sawiran yahay meel ay ku qoran tahay tusaale ahaan space oo saas u dheer meel halkan ay ku qoran tahay enter meel ay ku qoran tahay F1 F2 kuwan de number iyo xarfe isku jiraan marka waxaan leenahay this one is user to enter character waxa loo isticmaalaa inta badan in qoraal lagu sameeyo haddii wax laga wadi waxaad leedahay waa device user to enter text waa aalad loo isticmaalo in qoraal lagu sameeyo marka saddexda shay ka kooban tahay alphabet numericals hadan number sameeyna 1 2 3 4 5 alphabetics hadan leenahayna xarfi bay noqornaa a b c d sidii bay noo qoraynaa kuwan kale spaceskan iyo enter iyo meeshan ay ku qoran tahay exceptional points ama exceptional case bal inta badan iyagana inta badan waxa loo isticmaalaa waa caawiyaal shaqooyin badan bay markaa qabtaan marka keyboard haddii maad kadib wax laga weydiiyo user to enter characters waxaa loo isticmaalaa inuu samayn karo marka lagu gelin karo qoraal kombiyuutarka dhexdiisa inagoo adeegsanayna marka botaniska meelaha burburan ama botaniska sheeyada uu leeyahay si aynu u sameyno marka qoraal u sameyno marka haddii wax laga weydiiyo waxaad leedahay in experimental device user to enter text waa inta badan waa aalad loo isticmaalo in qoraal lagu sameeyo marka kombiyuutarka samaynayso sawir ahaan haddaa u baahatahayna marka muuqaalkiisu waa ka meesha kaga muuqda taas waa ka saddexaad pointiga afaraad waxa uu yahay mouse maxaa la yiraahdaa mouse-ki waa naqaanaa waa bahalka sida dooliga u eeg ama jiirka u eeg ee inta badan la isticmaalo pointer device baa la yiraahdaa waa hagax waa lugta lugaha kombiyuutarka dhexdiisa oo kombiyuutarka markuu muraayadiisaan si tahay waxaa dhex yaala arrows pointer device baa la yiraahdaa arrowgaasi meeshaad ka dhaqaaqayso marka bahalka mouse-ka saddexda shayle baa la yiraahdaa marka pointer device marka waa lugaha kombiyuutarka haddii isagana maqasho sawir ahaanna waa isagu meesha kaaga muuqda haddii wax laga weydiiyana isaga waxa la yiraahdaa is handheld hardware device waa aalad inta badan loo design gareeyay gacanta lagu qabto oo hardware oo adag device that is called soo kale waxa la yiraahdaa ama loo yaqaanaa pointing device waa tilmaami ama waa hage can move and select waxaa dooran kartaa adoo dhex soo soconaya kombiyuutarka dhexdiisa tagas qoraal meel kuu saaran icon waxa la yiraahdaa iconiska inta badan waxa la yiraahdaa sheeyada tusaale ahaan desktopkaaga kaaga muuqda oo desktop halka la yiraahdaa muraayadii kombiyuutarkii markaad soo shido uu kombiyuutarkii kuu soo shidmo waxaan leenaa icon waxa la yiraahdaa small picture appears at the desktop sheeyada tusaale ahaan muraayada kuu saaran sheeyadan maxay noqonayaan folders bay noqon karaan waxay noqon karaan firiyaad ku shubatay word bay noqon karaan applicationski office-ki computer-ki excel mu noqonaya muraayada markay ku soo shidanto sheeyada meesha ku saarsaaran baa waxay leenahay this is called icon waxa leenahay waa small picture appears at the desktop waa sheeyada ka soo muuqanaya marka kuwaas marka rabto inaad doorato ee arrow-gi macnaha aad geyso tii xagee taabanaysa mouse-ka adoo adeegsanaya baad dooranaysa file kuna waa halkee file waxaan leenahay waa single documents waa shay kasto computer-ka aad ku soo save gareysato video buu noqon karaa picture buu noqon karaa cashir buu noqon karaa wax kasta file waxa la yiraahdaa waa single document waa shay kasta faylashii markaynu ururino aynu meel ku dhex ridnana folder baa la yiraahdaa folder kuna marka waa khaanada aan gelinno faylashu markay bataan oo faylashu markay bataan dee desktop-ki baa buuxsamay marka si aan u buuxsamay waxaan isticmaalaynaa wax la yiraahdo folders marka meeshaad ku dooranaysaa waxa la yiraahdaa mouse marka haddii wax laga weydiiyo waxaa oran karta waa handheld hardware waa inta badan waa device loo design gareeyay in gacanta lagu qabsado hardware oo adag kaasoo inta badan lagu magacaabo ama la yiraahdo pointing device can move and select tags icons files and folders mouse-ku laba shay buu inta badan common ah uu ka kooban yahay mid saddexaadna way la socotaa laakiin labada common-ka waxa la yiraahdaa right click iyo left click maxay tahay right click iyo left click waxaan sawirkayga meesha kaaga muuqda right waa arkaysa waad xagga midigta xigta oo mouse-ki marka soo qaatay saarto labadan farood baa inta badan lagu isticmaalaa this one is called right and this one is called left meesha dhexda maxay tahay waa meesha marka aan ka wadanay hadayna u baahanahay muraayada desktop-kana waad ka wadan kartaa marka right waa xaggaasi meel kasta marka midigtaada meesha xigta oo mouse-ka haddii aad san u jeedisana xaggee right noqonaysa xaggan haddii xaggan u jeedinana xaggan baa right noqonaysa adu markasta labada farood this one is called right and this one is called left marka intaas shay buu isagna sidoo kale uu ka kooban yahay haddii wax laga weydiina waxaad leedahay waa pointing device waa ka afaraad pointiga shanaad waxaan uga hadli doonaa speakers speakers waa maxay waa codnaaxiyayaal baa leen codnaaxiyayaal codnaaxiyayaashu maxay yihiin waa sameecadihiidi sameecad oo sameecada shaqadeedu keliya maxay tahay waa inay kor u qaado codkii kombiyuutarka gudihiisa ka socday yaraa inay weynayso to produce audio in output device inta badan producer audio inay codka banaanka u soo bixiso dadka meesha jooga ay maqlaan dadkan bay heard by listeners inay maqli karaan marka qof kasto banaanka jooga baan leenahay baa la yiraahdaa speaker marka speaker sawirkayga wakaasi haddii wax laga weydiiyo waa sheegi kartaa speaker maxay tahay waa codnaaxiye ama waa sameecad kolba saa u taqaano baa iyadna speaker la yiraahdaa pointiga lixaad
waxaa ku qornay casharkeena u dambeeya flash disk. Flash disk soo kale waxaa la yiraahdaa USB Universal Series Bus. Inta badan USB, USB ama flash. Iyagana maxaa loo adeegsadaa hadii jeer maxay sayihiin sawirkooguna muxuu yahay USB flash disk driver waa driver inta badan la adeegsado waxba lagu qaata aad ofta usage waxaa loo isticmaalaa badanaa for storage in wax lagu kaydsado maxaa lagu kaydsanayaa data backup and transfer from one computer computer file inta badan datoyin lagu shubto lagu kaydsado waa sameyn kartaa laba waxaa kale loo adeegsadaa transferring computer files in computerka inta casharka flash uga qaado kan kale aad ku shubi karto marka flashadu inta badan waa maxay waa universal serial bus baa inta badan la yiraahdaa hadii wax laga weydiiyo sawirkeeguna waa taa meesha hoose kaga sawiran hadii lagu raamo waxaa loo isticmaalaa used for storage and data backup transfer from computer files intaas inta badan loo adeegsadaa marka arday casharkeena qaybtiisa koowaad halkaas ay noogu dhantahay pointiga ay noogu dambeeyay waxa ku qoran shan question shanta question marka ardayga la rabaa inuu sheego oo kasoo jawaabo computer maxaa la yiraahdaa waanu soo qaadanay point questionka labaad waxay tahay what's the function of monitor maxay tahay in shaqada inta badan muraayadu ay qabato pointiga saddexaad waxa weeye define a keyboard baarkaad aynu soo sheegayna inaan qoraal baa waxba lagu qoraa define gareen muxuu yahay ka sheekee sidoo kale pointiga afaraad ama questionka afaraad waxa uu yahay draw a mouse and this component bar sawir aduu isku day inta notebookaaga soo qaato inaad sawiri karto mouse waxa la yiraahdo questionka shanaad waxa uu yahay what we use a flash disk inta badan maxaa loo isticmaalaa flash diskiga maadaama waanu soo sheegnay definition usoo sameynay iyagana maxaa loo isticmaalaa casharkeena qaybtiisa koowaad ardayda halkaasaan kusoo gabagabeynaa waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh